saacadihii la soo dhaafay waxaa la arkay isbeddel degdeg ah tan iyo markii madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin uu ku dhawaaqay in la bilaabay howlgal military ee Ruushka uu ka filinayo Ukraine iyadoo uu jiro walaac caalami ah oo ku aadan saameynta dagaalka dhawaaqa qaraxyada ayaa laga maqlay magaalada caasimadda ah ee Kiev iyo dhowr magaalo oo Ukraine ah oo ku dhow jiid hore iyo xeebaha dalkaasi ee dhaca badda madow kohor waa bariga Khamiista wax yar kadib markii madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin uu ku dhawaaqay howlgal military oo Ukraine ay ku sheegtay duulaan lagu soo qaaday dhulkeeda ay gaarka u leedahay. Jariirada Wall Street Journal soo xiganaysa sarkaal u hadlay ciidamada Ukraine waxay sheegtay inuu rumaysan yahay in boqolaal askari oo reer Ukraine ah lagu dilay duqeymaha cirka ee Ruushka iyo sidoo kale weerarada gantaalaha ee habeennimadii Khamiista soo galeysay lagu garaacayay magaalooyinka waaweyn oo Kiev ay ka mid tahay. Goob joogayaal ku sugan Kiev waxa ay sheegeen in dhismayaal dowladu leedahay iyo xarumo dadweyne oo ku yaalla caasimadda Kiev ay waxyeelo ka soo gaartay duqeymaha. Iyadoo dhanka kalena wasaaradda arrimaha gudaha ee Ukraine ay sheegtay in duqeynta Ruushka uu ku dilay hal qof, mid kalena uu dhaawacay waa gudaha magaalada Kiev, iyagoo markii dambe saqirtay in todoba qof ay ku dhinteen, sagaal kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha, gaar ahaana magaalada dhacda badda madow ee xeebta ah. Dhinkooda, ciidamada Ukraine waxay sheegeen inay dileen ku dhawaad 10 askari oo Ruushka, halka 6 diyaaradoodna ay burburiyeen kuwaasi oo intooda badan ku sugnaa bariga Ukraine. Balse wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka waxay sheegtay inaysan waxba ka jirin wararka ku saabsan soo ridida diyaarada ay leedahay iyo sidoo kale burburinta gaari dagaal oo ay leedahay Ruushka oo ka mid yahay taangiyada casriga ah. Si kastaba ha ahaatee, hoggaanka madaafiida culus ayaa waxaa laga maqlay magaalada Kharkiv la yiraahdo oo ah magaalada labaad ee Ukraine ugu weyn, taasi oo 35 km u jirta xuduudda Ruushka, waxaana afar qeex oo xoogan laga maqlay xadka lagu magacaabo Kramatorsk oo ay xukuumadda Kiev u aqoonsan tahay inay tahay caasimadda bariga Ukraine, halka oo ay ka socdaan dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxaha goon-goosadka ah ee taageerada ballaaran ee maadi iyo macnawi iyo militariba ka helaya dowladda Ruushka. Goorsii horeysayna sidoo kale duqeymo culus ayaa diyaaradaha Ruushku waxay la beegsadeen saldhig ciidamada badda ee Ukraine ay ku lahaayeen magaalada Odessa ee dhacda badda madow. Wakaaladda wararka reer Ukraine ee Interfax ayaa ku warantay in weerar duqeymo ah lagu qaaday xarumaha militariga ee ku yaalla guud ahaan dalka Ukraine, waxayna sheegtay wasaaraddu in ciidamada Ruushka ay ka soo degeen magaalooyinka xeebta Koonfureed ee Odessa iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Mariupol, balse militariga Ukraine ayaa sheegay in wararka sheegaya in ciidamada Ruushka ay ka soo degeen magaalada Odessa inay yihiin kuwa been abuur ah, iyagoo sheegay in ciidamada cirka ee Ukraine ay isku dayayaan inay iska caabiyaan weerarka cirka ee Ruushka. Dhankiisa, wasiirka difaaca ee Ukraine wuxuu xaqiijiyay in cutubyo ka tirsan ciidamada Ukraine, xarumaha laga maamulo militariga iyo sidoo kale garoomada diyaaradaha ee bariga Ukraine ay la kulmeen duqeymo xoogan oo Ruushka uu fulinayay. Xukuumadda Kiev ayaa sheegtay in Ruushka uu duulaan ballaaran ku soo qaaday dhulkooda. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine, Volodymyr Zelensky, ayaa tibaaxay in Ruushka uu duqeymo gantaalaha ku weeraray kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkiisa iyo sidoo kale fariisimaha ciidamada ilaalada xuduudaha Ukraine. Kooxaha goon-goosadka ah ee Ruushka uu taageero ee ku sugan bariga Ukraine ayaa sheegay inay qabsadeen laba magaalo oo ka tirsan gobolka Lugansk ee dalka Ukraine. Warjoogayaashan waxa ay sheegeen in taageerada ay ka helayaan Ruushka ee ku sugan bariga Ukraine in ay tahay hadafkooda ugu weyn uu yahay inay soo ceshadaan gacan ku haynta guud ahaan gobolada Lugansk iyo sidoo kale Donetsk, kuwa oo dhowaan Ruushku uu aqoonsaday inay yihiin dalalka madax bannaan inta kale ee Jamhuuriyadda Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin khudbadiisii waa bergii hore ee Khamiista la sii daayay kahor weerarka waxa uu sheegay in Moscow ay doonayso in hubka ay ka dhigto Ukraine, oo uu ku sheegay in ay doonayaan inay ka takhallusaan waxa uu ku tilmaamay naasiyiinta cusub, isla markaana aysan qorshaha ugu jirin in Moscow ay qabsato dhul ay leedahay Ukraine oo waxba aysan uga baahnayn. Wuxuu carabka ku adkeeyey in mas-uuliyadda dhiig kasta oo daata uu dusha saaran doono maamulka Ukraine oo ugu yeeray mid faashil ah, isagoo ku guudiyey in haddii ay dhacdo faragelin shisheeye kolka weerarku uu socdo, in jawaab degdeg ah uu ka bixin doono waa ciidamada Ruushka ee madaxda uu isagu u yahay. Dhankooda, gaashaanbuurta NATO ayaa walaac xoogaa ka muujiyey weerarka cambaareen ayayna dusha ka saareen. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in gaashaanbuurtu ay garab taagan tahay shacabka Ukraine waqtigan adag, ayna sameyn doonaan wax walba oo ay ku difaaci karaan
sidoo kale aysan ka gamban doonin difaaca dhamaan xulafada ku jirta NATO. Geesta kale, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeedu aanay qaadin intaallo iyo sidoo kale weerar duqeymo cirka ah oo ay ku qaadeen magaalooyin ee Ukraine dhaca, balse ay ku qaadeen goobo ciidan, kuwaasi oo fariisimo u ah ciidamada Ukraine. Waxaa sidoo kale ciidamada Ruushku ay sheegeen in diyaaradahooda dagaalka ay garaaceen fariisimo iyo sidoo kale bartilmaameedyo waaweyn oo ciidamada Ukraine ay lahaayeen. Waxa ay sheegeen in ciidan kasta oo Ukraine oo isdhiiba aan tallaab laga qaadi doonin, isagoo la sii doono fasax. Sidoo kale, dowladda Belarusiya waxa ay tilmaantay in marnaba aysan qayb ka ahayn colaadda. Waxay sheegtay in loo saariyo colaadda inay qayb ka tahay ay ka mid tahay arrimo la doonayo in lagu marxabaabiyo. Hase ahaatee, dowladda Ukraine waxa ay tilmaantay in weerarku uu yahay mid saddex dhinac ah oo goon u goosatada Ruushka iyo Belarusiya oo iskaashanaya ay dalkooda soo weerareen. Dhanka kale, dowladda lagu magacaabo Romaaniya oo gaashaabuurta NATO qayb ka ah waxay tilmaantay in dalkeeda ay soo gaareen diyaaradaha nooca Sukhoi 27, kuwaas oo ay lahaayeen ciidamada cirka Ukraine, iyagoo baxsad ka ah weeraro ay ku ekeen ribeen fariisimahooda ciidamada dalka Ruushka oo bilaabay inay duqeeyaan. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa cambaaraysay weerarkan, waxaana madaxweyne Erdogan uu sheegay in Ukraine ay ku taageeri doonaan sidii dhulkooda gacan ku hayntiisu iyaga ay u maamuli lahaayeen. Waxa uu tilmaamay in duulaanku uu yahay mid aan macquul ahayn, cambaareyntan ugu adagna ay u adeegsan doonaan. Dhanka kale, dowladda Ukraine waxa ay ka codsatay Turkiga inuu hor istaago maraakiibta dagaalka ee kasoo gudbaya marinka Bosfor ee usoo gudbaya Badda Madow, waxaana Turkiga uu leeyahay awood uu ku hor istaago waase haddii uu damacsan yahay inuu joojiyo. Hase ahaatee, Turkiga ayaa u muuqda mid doonaya inuu ilaashado xiriirka labageesoodka ah waa xiriirka uu la leeyahay Ukraine iyo NATO, sidoo kale ma doonayo, sida uu hore u sheegay madaxweyne Erdogan, in uu ka maarmo ama uu meesha ka saaro xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya dalkiisa dowladda Ruushka oo haatan uu ka arrimiyo qaysarka weyn ee Putin. Dhanka Shiinaha, weerarka ee duulaanka Ruushku uu ku qaaday dalka Ukraine ayuu kasoo hadlay. Waxa uu sheegay hogaamiyaha dalkaasi in weerarka ee xukuumadda Moscow ay ku qaaday Ukraine aysan duulaan lagu tilmaami karin, isagoo saxaafadda galbeedka ku eedeeyay in arrinkaasi ay si qaldan u tabinayso. Waxa uu sheegay in arrinkaasi uu aqoonsan yahay inuu yahay howlgal ciidamada ee Ruushku ay fulinayaan danta ay kala yihiinba iyaga ay u taalaa. Dhanka kale, waxa uu tilmaamay in Mareykanka iyo NATO ay labada dhinac oo ishayaan waa Ukraine iyo Ruushka ee mid ay hubka ku taageerayaan iyagoo iska dhigay dhadhaxaad. Waxa uu tilmaamay in dalkiisu mid ka mid a dhinacyada ishaya inuusan waxba ku taageerin, taana ay ka dhigan tahay in mar walba nabadda ay ka shaqeynayaan dhexdhexaadna ay ka yihiin colaadda socota. Arrinkaasi ayaa wax lagu qosay waxa ku tilmaamaya saxaafadda galbeedka, iyagoo sheegay in daaha gadaashiisa uu kala hadlo uuna ka taageersan yahay duulaanka uu madaxweyne Putin qaadayo. Haddii uu doonayo inuu hakiyana waa madaxweynaha Shiinaha ee waxa uu awoodaa ayay leeyihiin inuu yiraahdo Putin halkan ku joogto oo weerar dambe ha qaadin, anaana xalli doona arrinka ee hase ahaatee ma doonayo, oo duulaanka ayuu ku faraxsan yahay ayay hadalkooda ku tilmaameen. Isku soo wadduub galbeedku waxa uu muuqdaa inuu ku fashilmay istaajinta madaxweyne Putin oo hortooda muddo saddex bilood ciidamo ku urursanayay kadibna soo weeraray xulafadooda.